السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا ميل البودي قد عون إنسان يسول بودي مغلسان الله سماريد وحن مقال كان وجه الدونا صدق قدام وكل الدون حمر كر عن دوني أنا دول استأجو أضياعشي ما أنتي لو قبتي قبل كجل جدود أمام الكجل مدوك عمر كاسي أرشاب شيس كلا سو جلي أرنت هذا وقدر كوار رأيو حن كانوا كهل دونا دولا أنك لوسو يهيك كونفور قلبت أرنت ميل حساسي أمرية هوب كل هو رأي مملك كونفور قلبت ولو قاعدين عند إسكاله يولي بكو حاها عبد العزيز لفت الجيران يمامل كيسبة دولان كقو أنا حق ديرا إنك كهيا عن قافين رأيي شيء دونا ما كحد دونا شغالي اللي يري دولة دولة كل عيري أي كان حق تودا ملا بدن بردين كتس دونا رنتي وشيء كو أدر قيس وآه الله صار دو دوبي لكن وترحم بحين دونا ولا دول استعج دونا استعج قدر بكان دونا صار دو هذا مل والبو أشوف تان هذه أكو بلابو أضياعها على الشباب كشيس كلا جلعي إمانت الله حري إرنتي حقت ودرت وين فوقين تتكس يا بكر الدون بي وش الشيء جاي لكن أنا جو حقت عمر خور عن حري قيد ير أو كم بدنا واردين شيء جا وانظل مرة أضياعها أما قبائل إلا ذا كذا قال مي قبل ذا قل جدود أما قل مدو قيد كم بدأ أيا إلى سو جارية إيه شيس لا جلنا على الشباب أيا ندين كويري لبي التمن كي ديسمبر مش عاد مانت إنه كشرنو oo shalay laatan ka ah 12keedii baan idin ku eray xogta hadda suuqa banaanka taala oo odayaashan ka hadlaya iyo heshiiskii saddex maalmood oo la soo dhaafay la wadwaday wax badan ka hor baan idin sheegay kun xog dadku qayb doona kamid ay ogaayeen wax qarsoon ma aha bal markii hore aynu ku bilowno bal muqaalkii arintan oo ga hadlay iyo waxaan idin sheegay 12kii December ee markii aad fiiriso dhanka galgudud gudaheeda qabiladii ka dagaalamayay qayb kamid arshaab heshiis bay la galeen baan soo gaaray sabax qishan ka ayu لكن الشعب شيء سلا جرين أو أي نبات كلا قاتين حالا بعلى شيء جيّة تامر كواه كاس هذا القضية شعر عدي دقيسة توي دقيسة تي بدوري رام مقال السوق توايد بس كلام مقال كوبي بهدا لسوق بس المال ما حد بيه لكن عدي دقيسة توي دقيسة تي عدي دقيسة نينا قضية شو حيش جان إني على الشعب تجان دول درا إيسن مترنين ما ملكنا إيسن مترنين تد شعبه وقبائل كود مركع كاس سعودي daraha qabaal kooda fulun yana ay ahaayeen ba sheegeen saddex qodob ay sheegeen ashaab ugu tageen isla markaan ay ka soo heleen marka hore waxay sheegeen maxabiistii naga haystay oo reerka naga ahaa ayaan u aadnay waan ka soo helnaa marka labaadna waxay ilaadeen baabuur reerka iyagu lahaa baan naga haystay waan ka soo helnaa marka saddexaadna waxay ilaadeen deegaano dadka iyagu ay ka qaxeen waan ashaabku ay ka qaxiyeen ayaan kala hadalnay deegaanadiina waa loo soo laabaraya dadkiina way ku laabanayaan anagu taasan ashaab ugu tagnay waan ka soo helnaa haddaba su'aal marka waxa weeye inta markii arshaabka iyagu ay ka soo heleen ay iyagu arshaab imkan ka helayeen waa maxay advantage-ka arshaab ka helayaan iyagu marka oo dhinaca kale taa waayo ma jirto nin waxa jo dhanka haysta inuu ku siiyo waalad wax ka iibsato weyn waxaan kala wada ognahay oo aan qarsoonayn in odayaashaasi arshaab ay ku xireen markii ugu horeysay lacag dadkii ka warqaba oo reegal guduud ah amare baalkiya way ka warqaba dadkan ka warqabin anaa u sheegay odayaashaasi hadda la soo daayay iyo nimankaasi 70-ka ah qayb kamida ayaa markii hore la haystay waxaa lagu xiray lacag dhan 120,000 oo maleeyay inay ahay cadaadada niman kale oo odayaal ayaa u tagay lacagtii ay qaadeen ayagana way qabsadeen sidaas ay odayaashu odayaal badan ku noqdeen kuwaana waa kuwa kale ayaa u tagay way sidaa daraadeed niman kale hore lacag u diideen kuwii lacagtu geeyay bay qabsadeen xataa niman kale lacag raymaysan ahayn waa maxay waxa ay doonayeen iyo heshiiska ay u soo qaadeen iyo matalada ay matalayeen waa maxay waa su'aal halka taala in laga jawaabo loo baahay waa arrin muujinaysa in heshiis yahay teeda kale saddex qodob ee dhanka ka qaadato laakiin dhanka kale wax laga qaatay la sheeginina dawaar iska cad obvious arrin dadku ma aha taa marka waa halkaas horey marka alshaab lacag bay u diideen wixii kale oo imanka ka soo qaatay in la sheega loo baahay hadii soo heshiis jirin waa sababtu qorqor u xir nimanka odayaasha reerka ma matalaan mise ma matalaan ma shakhsiyaad ba mise shakhsiyaad ma warka waa aan islaahay waa laga dhibeed garan karaya ay kan understand oday Soomaaliyeed وسن عيد ربما مثل لكن إنفلوينس يسامين مر ربما أضيع أنا بدون كقبيل كلية أضيع عشان أرك يسوق معها أضيع عرق هي ما دي يعني لا قانون كوا عن سامين لهن معه وأضيع شيء اللي معنا ذا قصة حري باش حد أيوة إيه مثلا وعقله هذا يسوق جاري حقه وعن هيا إن أبشر بخاري نكل يراده إيو العدالة اللي بدو بحد أو الألين يعني إنه أحمد قرقر سيد أيو أضيع شان نقنك وقبتي شقنا نقن waxaa wax loo leenaysa waa fil Soomaaliya in nimanka la sii daayo
نكاسنا وو هايستا مركو قد دمسنا وارا سي دين دونا سوو قادة ايضان وحبال لغو سامين ايا لسي دين دونا دانكا كاله بحاجر ايضان وحوال شيغ ايا ان او دياشا انكليا ايسان هاين كوا عرشاب شيسكا لسوقاتي باشا بدح وينها قايب كام بدا ايغونا شيسكا سوقاتين او وليبا عدد دقن آغاقا مساجدكا شاق على قدود باشي للها ايان لو يتدالك علوسو كدعي او دياشا دقن يرهيركا دقن يجفدا دقن انا المقعود عربابينين ايا لشيغ ايا ايغونا ان هشيسكا نو كالاقاتين او وليبا يوغوه ريين كوان اسلامر كاسنا انبنان كالاسوليينين marka meelo badan boo heshiis ka dhacay dawladuna dacan dheendhey ka daawanaysa xogaha soo noobay ka hor qabta marka qodobka intaas aan oga baxay ama doonayo inaan runtii aan ku fogaado waayo way iska muuqataa waxa kale runtii la yaab leh madaxweynihii qaranka ayaa tan meel public soo istaagay afkiisa ka yiri qaraxa Al-Shabaab saraakiisha soo deysa caadi buu yiri saraakiil qaraxan saraakiisha soo maray dalkan kama dhacay buu checkpoint-yada hadoo mid hor dhaafay hadoo mid si ahaa haddii mid asagoo chief la aqmaray haddii mid asagoo ogaalaan la soo aqmaray midka shanaad iyo midka lixaad iyo midka dabaad dadabcan si oo la kaca ay saraakiisha iyo ciidamada u soo siidaayaan buu qaraxyada madaxweynuhu halkaas waa hadal weyn waana hadal muujinaya in madaxweynuhu ka warqabo og yahay in saraakiisha ay Al-Shabaab kala shaqeeyaan oo ay qaraxyada fuliyaan madaxweynuhuna ma jiro qof uu xilka arrintaasi uga qaaday wuxuuna public ka yiri ciidanku Al-Shabaab ay la shaqeeyaan buu si caadi madaxweynuhu u yiri bal muuqaalka ayaa daawad markii hore haddii hal uu ka sib qaday oo ogaal aan ama si uu ku soo maray asoo dadaalay oo ka soo baxsan oo hal labaad ka soo baxsan hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsan macquul ma baabuurta maxay booliska riboorada ay siiyaan waxa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex sameynina ayagoo sameysan oo rakiban ay magaalada soo galaan kilomitiraadka xagga inay ka soo dhaqaaqaan soo galaan in weliba raadiyasha booliska laga naadiyo la yiraahdo baabuur noocaas ah la tuumsan yahay oo qarax sido haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo dadka laayo corruption ka mas'uul ah inta aqoon yari ama dadaal ayadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay percentage yar waa binaadaranahay wax waa naga fakar karaa laakiin waa nambar yar uu noqonaa sida hadda ay wax u dhaceen iyo sida wax u dhacaan midna uma dhici karaan haddii marka madaxweynaha qaranku uu og yahay in Al-Shabaab la soo daayo oo uusan cidna shaqadii ka cayrinin oo saraakiisha waxa sameynaysa uusan shaqada ka cayrinin su'aasha meesha taalla waxay tahay madaxweynuhu ma raalli buu ka yahay in waxaasi ciidanku sameeyaan oo Al-Shabaab ummaddu ay xasuuqaan ma aqaan kulli laakiin waa arrin xataa saameyn karta ciidamada kalsoonida ay ku qabaan shaqada iyo madaxweynaha si toos ah u saameynaysa marka waa la yaab wuxuu sidoo kale madaxweynuhu yiri dalkan maandooriyuhu wuxuu ku hayaa dhibaato weyn buu ku hayaa mana jirto dhibaato ka weyn oo maandooriyuhu dalku ku hayo hadda madaxweynuhu maandooriyaha uu sheegayo dalka dhibaato ku hayo soo qaadkii uu safsaxay maahayn halkana ila daawad wuxuu yiri mid waxa waaya maandooriye nin booliisa oo maandooriye isticmaala nooc uu doonaha ahaadee aamin ma ahan haddoo usuu haysto inuu asagu aamin yahay xataa dadku uma haystaan inuu aamin yahay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha sarreeyaasha dhammaan meel kasta oo joogaan waxaan kula dardaarmayaa in ay ka ilaaliyaan ciidanka in uu balwad yeesho maandooriye inuu isticmaalo markaysa waa qaadkii lasoo fasaxay weeye madaxweynuhu maanta waxa uu ka qaylinayo yuu message-ka u dirayaa waa ninkii Kenya qaadka inta u tagay oodda ka soo qaaday weeye oo magaalada dhan wada qaad laga dhigay oo weliba halkii kiilo la yiri waa $40 oo islaamiyiin saakiinta ay garacsan jiray ee bannaanka qaaday oo inta lagu meel waxaan kala ognahay in lacag ay ka stara madaxweynuhu uu ka dulqaato qaadkaasi oo uu ka mid yahay dadka faashilayaasha iyo qaadka faashilayaa madaxweynuhu ka mid yahay cidda umarka madaxweynuhu la hadlayo cidda uu message-ka u diray ma garanaysid finally waxaan halka kusoo koobayaa madaxweynuhu wuxuu yiri sida lagu arka weeye qofka aad tahay maaha si aad waad isku aragto asaga afkiisa ka yiri wuxuu yiri sida qofka asagu isku arka maahane waa sida loo arka waxaad isu haysatidna ma ahide wixii dadku kuu haystaana tahay bilaayiga marka madaxweynuhu sidaan u aragno oo uu xumaanta u sameynayo dee asagu muu ogya iska warqabisaad yahay in dalka dhibaatada ku haya Al-Shabaab ka soo deenaya qaad ka faashinaya kan sameynaya kan sameynaya qabyaalada dabada waxaasaan u aragnaayo madaxweynu waxaan ka warqaban u yahay horta iska warqaba lama garanayo laakiin madaxweynuhu afkiisa iyo dhagiisu isma maqlaan waxa uu sameynayo iyo waxa uu ka sheekeynayo waxa isaga uu sameynayo weeye qodobka intaasaan oga baxaya ma rabo inaan ku dheeraado waxaan ka hadlayaa koonfur galbeed maamulka koonfur galbeed
runti duulan aad u baan ayaa lagu haya waxaan ku haya kooxa aad u kala duwan waxaan helayaa xog aad u kala duwan oo xasaasi ah qayb ka mid ah idin sheegi doonaa waxaan soo gaaday in cida ama dadka duulanka ku koonfur galbeed ay yihiin kooxo badan oo iska kaashanaya dawladda Soomaaliya waa qayb ka mid ah mucaaradkii hore waa qayb ka mid ah ee kooxda Al-Shabaabna waa qayb ka mid ah saddexaas kooxood iyo dad kale oo runtii ayaguna shakhsiyaad ah ayaa maamulkaasi duulanka waxyaalaha ay sameynayaan aad bay u kala duwan yihiin laakiin waxaan idin sheegayaa kow ninka Ilyas la yiraahdo ee dadkura ay tiktokarka ugu yeeriyeen oo muuqaalkiisa aad loo waday oo wasiirka warfaafinta ahaa ee Shalay Iscaasiray ayaa waxaan ku helayaa xog lagu kalsoon yahay in Iscaasiradiisu ay ka dambeysay filo Soomaaliya isla markaasna loo ballan qaaday shaqo iyo weliba dhaqaalo akistara in la siin doono ayaa soo gaaraysa marka goorta shaqada loo magacaabo dhaqaalaha goorta la siiyo iyo meesha ay la gasho xogtaasi waa daba taaganahay waana soo gudbin doonaa sakan ciidankii guriga Fargeeti isku soo xiray ee weeraray Koonfur Galbeed dhibaatada ka sameeyay ayaa la xaqiijiyay inuu ahaa ciidan taabacsan horena uu magaalada Baydhabo u geeyay Mansuur Roobow xilligii uu lahaa musharax baraha idii xasta maalinkii ninka la qabanayay ciidamada dowladda iyo ciidamada Itoobiyaanku ay qabanayeen magaalada dagaal baa ka dhacay dhimasho ka dhacday ciidan asagu uu leeyahay baa dowladda duulaan ku qaaday ama la dagaalamay qayb baa laga qabtay qaybna way dhimatay qaybna magaalada ay dhex gashay waxay ugu sheegayaan dadkii magaalada ku dhex dhuuntay oo magaalada galay qayb ka mid ah inay yihiin nimanka isku soo xiray gurigii Fargeeti ee maal dhawayto oo dagaalka la galay maamulka marka ciidankaasi ninka ay ka amar qaadanayaan abaabulkiisana qayb ka ah oo Mansuur Roobow nimankaasina waa niman aaminsan caqiida Al-Shabaab sida ay xogu sheegayaan waxaa kale oo aan helnay xogo sheegaya in mucaaradka gadaal ka riixaya in Cabdicasiis iyo maamulkaasi dhibaatada la geliyo iyo fadqalalaha uu qayb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayr siyaasadiisa iyo maxaa la yiraahdaa dhaqaalihiisaba iyo faragelinta ragga ku haya ee mucaaradka inuu qayr qayb ka yahayna ee weli soo gaaraysa oo wasiiradii la ceyriyay ee uu ceyriyay ninka loo yaqaan lafta garan xalayto sida wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirku xigeen iyo rag kale oo ayagoo laga yaabo mustaqbalka in la ceyriyo ayaa waxay xog u sheegayaan in la ogaaday inay calaaqad toos la lahaayeen ra-iisul wasaare Khayr dhaqaale la siinayay raggii siinayay ragga ay ka mid yihiin xogtaasna ayadana waa inay soo gaaraysa oo Khayr wuxuu frontline ka yahay nimanka doonaya in la burburiyo nabadda loo diido reer Koonfur Galbeed ninka qayb buu ka yahay odayga waa xogaa aan helayo ee lafta garee duulanka saqaawin ee ku socda ee runtii sida uu uga reacti garanayo anigu waxaan u arkaa inay xogaa si yar jilicsan tahay ee number 1 waxaan isleeyahay ma aha in lafta garee uu ka qayb galo shirka madasha ee watashi qaran ee dhawaan xamar ka furmi doono labo ma aha sida uu uga reacti garanayo ama sida uu uga falcelinayo inay ahaato si diblomaasiyadeysan si wax la qarqaray haddii duulaan lagu soo qaado duulaanka soo saar looga jawaaba waxaan arkaa in ummad Soomaaliye garab istaagayso reer Koonfur Galbeed ay garab istaagi doonaan support inta ka badan oo aan sheegayna uu haysto laakiin ugu baahan yahay in duulaanka soo saar nabarka kugu soo socda ee gacanta ninka kugu dhufanaya ma hayna ka suutaba waan waxaan waxa oran lahaa waxa xirirka u jirto dawladda dhexe isla markaasna waa inaad boodarrada dhulka cirkaba aad ka xirto Koonfur Galbeed oo aan la soo gelin waa sida kugu haboon waana sida marka ugu horeeya aad isaga maxaa la yiraahdaa moosi karto dadka kugu dhex jira ee baydhabo ku jira ee xiriir kale leh mucaaradka iyo dowladana gebi ahaan baan xeelka laga qaado lagana musaafuriyo meesha laga qaado baydhabo haddaan sidaas samaynin waxaan isleeyahay waxyaalo aad ka dabaalan lahayd oo aysan dhibaato kaaga imaateen ayaa dhibaato kaaga imaan doonta marka aad xisafta galeen imaamulkaasiba waxay u baahan yihiin qaabka ay ula dhaqmayaan dadka duulaanka maamulkooda iyo dowladooda ku ah qaabka wanaagsan ka aad adag inay ula dhaqmaan Soomaali ana ka dhashay waana qana Soomaali. Soomaali ka iska dhiciyo be kale xataa ninka iska dhicin Soomaadu ku tutubaysa. Cabdicasiin taas aan leh. Waxaan faa'iido ka hadlayaa ra-iisul wasaare Xamse ayaa soo bandhigay shaqaale aad u fara badan ilaa 5,000 oo la yiri 4,000 oo ka mid ah 3,500 ma aqaan waxay ahaayeen ayaa shaqeynin oo aan meesha joogin. Saudi Arabia la soo bandhigay oo aanu hadda aan daawici karo cid walba ay daawici karto. Oo hadda aan xaqiijin karin inuu yahay dhaatadii dowladda inay tahay xataa aan xaqiijin karin oo aan magacyadii lahayn haddii marka ay yihiin shaqaalaha 3,500 waxay aadeen qayb ka mid ah noqoto Cabdullaahi Faarax Yuusuf Hebel Xaliim Hebel magacyadii inay noqoto ahayd si dadkaasi marka ayagu ay hadhow warbaahinta markay ka arkaan ay afkooda uga hadlaan markaysan laakiin waxa la sameeyay number baad la tusay 5,000 bay ahaayeen
كل شاب قلب سواح عدرتي انت كلا بمقنطة اس افر بو انا سامين كلا هذا عن داور يسان بان سامين كلا وحول ما بارك يسان لكن وحلو بحنا هذه الشقالة سدح كل شاب قلب مقايهين اي دات اوكو جرتو اذن بقع ايلا صوص هران واي وحانا لكا كو هينا بقلات يراعة او نلسو حرريسة دفكنا لحرريسة شاقوين كينا قاب قبيال ليسان يقاب ايسان قرنين شاقوين كلا قاب سدح لبدا الرسول عافي وحانك قيل لني شقالة دولد ومساكيد او شقال لقا عيرني هل بشغال لقا عيري هل بشغال لقا عيري مددك الشقادة لقا عيري بودول يرز الوزير ومركا انسو شقال واي يدتك بشغال لقا عيري عيد البو يوقته شقالين بنان كيو دلوبيهين نيروبي ميل بلو قليا مددك الشقادة لقا عيري بالدول انسو شقال هادي مركا ايسان هاي دتك العيري دتك عيري وين بقى عيد الصوبة نيقوي من الحساب تنكا هادي ونبي هاي وين سورة الصوبة نيقو دتكس افكال ايقا كفضلي واحد لقى شيري يدب تاين سنب هاينا ايقا شيري لكن دات شقدي مره لقى عيري او كان لك له هرب في مشاره ضل قاطي يعيد الباء لك رب اسمع سوقي مشاره الشقاله قيبه كم بدا دات خاصه قاطه سدا هلي نقطه اذا بدي برلمانك غديس كو جري غدوميه برلمانك قادري مشارك كل دات كاس مركه ماشي اسغا قران لكن مشاركوده ميله كل او كو دحو خوغانا لغا هلي لو اوغي هي ان امده لو صرفو اما امده لو سو بندقو وفرح موي واتشيب شادوي تدكي مركا سيدا قابك دران لو عايقي إن هادا لسي ميد قراعو وبين لغا شايقو ولسي فضيحيو واتشيب شاد بالدا واحا وها عيدنا ما لغي سنيسو وحافاين لغي عربايان فارين قدرو تدكي دان يادا هاي شاقوين لغا عايريي اي حابر شوغا كو كالتانا كلا ياعي فضل ورباهين تا إمادا تدكا لا هادلا وشايقا قوات شاقادو كو قدن بيسي عيدا كا عايريسي قف والبها هادو دان يرا مقال كان عجعان لها حدي وداوان يقف كم بدا قرابتي سقف لقى عيدي الشقل أما لقى لسه حريرو أم بقال صوت دوب تشالنج من السمعينا أنت بل على يراء أم بقال صوت دوب تمسك حدنا كم حيس أنت روان جراني عدى ولا حساب أنت لسه حريرتي بقى كفر بدر أم بقى عيد الله حيو غير هم بالله بيك صلي دت عن حبس سمين كرنين إيه بالله بيك صلي دت لا ظلم كرنين إيه بالله بيك صلي بقى سار رز الوزارة أنت لسه ليه وأصور أنا قاعد فساق عيدي يعني العساب تسمين كرني نو رز الوزارة طبعا كهالله ده متكلم لكن تمرن هينا وان كدا اللي شغال العيرن يحقوه ده قضض نبدا بدا ما كان دين مرك رجع عيل سيري صح حاجه نبدا دول يزيد بشنو ده ايمان مسح ايمان يا ايش تتكا كو ايمان يا ايمان هرد بو عيل سي وانت سكو كوبا يا انت بس سو لاون انه عندك تاسه انا بدينه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.